kani waa maska ugu dilaasan saxaraha waxa uu awood u leeyahay inuu la qabsado kulaylka iyo cimilada halkan ka jirta magaciisa waa sidewinder inta badan ugaarsigiisa ma eriyado ee waa u shaqariya cuntada uu aadka u jecel yahay waa bulaca manalaha xawaaro uu ku gaaro sida awgeed waa inuu la ciyaaraa dhudhuumashow ama uu isu qariyaa waxa uu isku aasayaa saxaraha waxaana uu ka bilaabayaa qaybta dambe ilaa iyo madax halka oo indhuhu keliya soo muuqdaan waxa uu gariirin doonaa ciidda si bulaca u soo jiito taasi oo bulaca ku ah khalad weyn ayna ku weynayso nafteeda muuqaalo noocan ah iyo in ka badanba waxaad ka helaysaa kanaalka aan ku leeyahay YouTube-ka oo astaanta logadeeda ay saaran tahay haddaba haddii ay tahay markii kugu horreysay fadlan nagu soo biir oo subscribe saar kanaalka si aad uga bogato muuqaalo badan oo dhowr ah oo soo socda iyo kuwa hadda ku jiraba